هاي والله وطا والله وطا ماشي أرض كتقني ماشي مك أرض كتقني وأطي وحال هاي عالدان حيت هاي طرف الزم انتو كو أرض انتو كو أرض إلا استيش كاتي ما الآن التين ماله أنا إيه قرنا قبطي مركز وحول قبدا أنا أنا عن واسطة ملع فرصة وياي انتو كو هاجا جناهن هاي أنا أسخ ساعة أولاد لي مركز وحول على أي حال عيان كرمنا ويرقفتنا نجا لعن منا وسك ويوقفنا ولا جمع صبرة لعنت عدد دي الشيء مركز وحول ملع فرصة ربنا halkani waa hoyga laga afduubtay safiya ali xasan oo 20 sano jir ah dhashay oo calo rahi eedada soo korsatay safiya ay u bax aadan ayaa muqalbaahiya sbtv war bixisay sidoo dhacday dhacdadaas iyadoo sidoo kale sheegtay in hoygan xalay talay soo gareen xubna ka tirsan booliska Soomaaliya kuwaas oo badgoobay gabadhaas oo afduub loo geystay muna ali aadan oo ay eedada soo korsatay safiya ali xasan waxa lay talay ugu afduubtay todobaadkii fidnimo xaafada siliga amerikaanka degmada jir ayaa dhacdadan ugu faafaysay muqalbaahiyaha sbtv ko idii wiila waxa keenay haaf bure murka marka keenay wiilka waxaan dhahay maan duufadhiise shaaha cabina shaahan lacab shaah inta wiilka nalacabay ee wixii tuuriyaa ninkii meeshuu taagan yahay naagta saana meeshii u fadhisaa marka macalas aan ma fahmin ilaa ninkii naagta iyada gaadayeen buu ninkii meeshuu taagan yahay naagtina saaray leedahay oo meesha wili taagantahay bas markuu sidii yiri waxay sameeyeen waxay dhaheen hayaay waalay wataa meesha ard ku tagnay meesha mka ard ku tagnay waa u tagay waxaa arahay xaaladan xay tahay taleefansim inta ku ard inta ku ard ilaa isteeshi ka tagay meel aana tagin maleh marka idinkan ha wiilashayda tihiin waxa igala qaban kartiin dowlada haataa mashka markaa tagay waxaa la yidhi maamo wax afduub la yidhaa ma jiraan wixii dadka afduubi jiray oo dhan waa soo taxaabnay godka jilcuga ku jiraan waayahay gabartiidi intay ku maqan tahay gabartiidii meesha ku maqan tahay loo baahan yahay gabartaada wax kalaantaa jir wax jiro ma lahayna gabartaan gabar weyne ahayd 26 jira qof weyne ahayd oo mas-uul ah marka wixii jira loo sheeg gabarta waa iga maqantee shaarkaana anaga noo wada tahay waa run uu yimaa ma shaarkiidka adiga wataa waan idin raadinaa marka raadiska ilaa xal weel raadinaa saas loo wuur dambiista iyadaa tiri gacmahan waa ka xiranahay guri mugdi ahaan ku jiraa marka moobeelka igu soo tuureen saddex nin oo gafuur ku xiran yihiin ay ahaayeen telefoonka ka soo waday ha aday soo duubtay adiga xitaa ku dhageysii karaa mana dari kartaa aad ku daadiis waa adiga daala laakiin ana ma hayo islaan hadii maani sahayso ayo mobile weyn ma baqabo aqaan iyo tilmaan guri sar aan ku dhex jiraa gaar cada la sheegay 26 sano jirta shan caruurna waa dhashay hal waa u saqiirta afarna u nasha hadda aragtidne xalay dhalataa leedahay waa qof yar ha ina kale si halkan waa faafka hore ee dukaankii xalay toole ee ka adeeganeysay Firdowsi Cali Xasan markii la abduubanayay waxaan warbaahinta ugu warbixisay Safiya Cali oo ah milkiilaha dukaankan waxaana tiri sida tan gabadha iyadoo socotay ee timid waxay tiri habar yar buraan rabaa inaan qaato oo xaafada geeyo tasana waa kaay qaad gabadha burka albaabka la bax markii albaabka la baxday nagu soo noqotay waxay tiri habar yar adeeg ii diyaari oo u qaadanayo shaqada waa soo noqonaa hadii ilaan guriga bukaan geeyna ku soo noqonaa intaasun baa anaga noogu wardambaysay insha Allah wax ka dambeeyna mana qaan barnaamijkan aan soo baxay oo waa lay afduubtay ayadoo oonis markaan taleefankeedii la wacay nina iga qana qabtay markaas uu wuxuu gabadhaan aniga waxaan u haystaa madax furso waayay intay kugu hagaagnaahan tahay aniga shaqsi ahaan ulaad leh markaas uu wuxuu yiri calaay xal lacay aan ku rabnaa uu qabtaan anaga lacag ma noogu sheeg waayo qofna lagama sabree lacagta cadadeeda sheego markaas uu yiri madax furso rabnaa warka intaas uu noogu xire lacag noo ma sheegin anaga lacag cadadeeda ma uu sheegin intaas uu ku koobay maya markii labaad oo la qabtayna ayadaa naga qabtay taleefanka waa waxa laygu walay haystaa intay joogtaan dhahay markaas wuxuu tir guri oo sar ee gudiisa aan la geeyay niman indha xirnaan ay watay wax kale nooma sheegay booliisku waa la wacay dibtaax la wacay oo imaaday oo la sheegay kulay ayagaas ka daba maqan dibtaax wuxuu dhahay insha Allah waa dadaalaynaa wiil Ilaahay ma rabbad war ilaa xal xisaabana la joogay
وصول نقنا مركز سوا وربحنا نويدينا وصول نقنا وحيلا هاد وربحنا ما هنا مجال هذا عاصمة ده مقدسة بلاي كي جودن بيه وحاكوس بدن يي لعدين عين كان يقلا يدا جودن بيسي بوليس تدجير أقوانا حالوغا أفضو بتاي حافظة تبالا شغلها مدولات كما قرد مقدشو إسماعيل يبرو حسن مغالبه هي SBTV مغالبه مقدشو